بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخياري واحد نوصل لي برنامج كني تحرينوها ان اكبر حسابته اونلاين وحين بدي الجبر حسيت يقول زي واحد بلوني ويرد بروبلمز فروم لين ريكويشنز اسلاجدا ان مسلوين كي اسلاجدا كي يمد محل هذا لين يركا لين ريكويشنز كم حال نري واسلاجدا دورسومها كو جيره جبركيس وين wulu waxay ku jirnay islaayada ee ganaas hal doorsoomo oo jibergis weynayn ee imka tusalahan example-keena afriis sodonaad markay eegno waxa la leeyahay the length of a rectangle is 3 times the width dar kaleedi ayaa wuxuu leeyahay balci ee saddex laabka balciisa oo macnaheedu yahay marka balac la saddex laabo waxa soo baxay maxay langas ka soo baxay oo hadan tusaran aan wuriska hadayna hadan balac laba haysano laba saddex lagu dhufanayo langas lix ibn noqonaya hadaynu aan magana sayay aan wuriska balac hadaynu haysano 10 haysano dheerku 10 ka saddex lagu dhufanayo ibn noqonaya 30 ibn noqonaya saas macnaheedu yahay marka waxa la yiri hadaba the wuris if the perimeter is 36 meter hadii wareegu yahay 36 meter find the wuris waa maxay wuris wuriska la leeyahay hadaan wuriska helno langaska hadaan helnaysana marka okay adawu waxa way su'aashii markii hore waxaan isku gelin fahanno isleeksan problem masuuliyadda waxaan u sheegaysa in dhararka leeydi uu leeyahay saddex laabka balciisa wareega leeydi uu yahay 36 su'aalaha hore ee suudiyana waxa kamida horta langaska ma haysana sawir ahaan baa sawir ka dhigay saraankan ka soo qaadna ka waran sawir kimo haysano ama langas kimo haysano saaha sawir ka dhigay saraahan saa soo qaadno soo qaadano langaska waxaan wuliska waxaan qaadana x hadii wulisku balac hadduu x noqdo dhererka oo wuliski muxuu noqonayaa kuna la saddex laabay 3x bin noqonayaa perimeter kina muxuu ino leeyahay perimeter kina muxuu ino leeyahay 36 bin leeyahay meter oo leedi marka barnaamijka maxaa lagu helaa barnaamijka waxa lagu helaa labada dhinac iska soo horjeeda iyo labada afarta dhinac loo isugu geeyay labadooda la isugu geeyay iyo labadooda la isugu geeyay ay noo leegi bareeg marka waxa weeye hadaba su'aasha in siidina wax weeyaan waxaan doonaa inaan select dhismo select team area ka dhisna ma dhinacyada ka dhisna ma angaladan ka dhisna su'aasha muhiimka horta waa taas maxaa gifin nooc barnaamijka ba gifin nooc sadrad selectena waxaanu ka dhisayna wareega ka dhisayna hadaba waxaan u baahanahay mar hadaynu isleegteena wareega ka sameeyayno maxaa lagu heli jiray wareega wareega leeyahay waxa lagu helaa laba lagu dhuftey langaska oo loo geeyay wariska langas yar diban hayaa aan wariska waan haysana waa x langas kina waan haysana waa maxay oo 3x barnaamijka kina waa maxay waa 36 deedan hore 36 waxay noo leeyahay 2 times langas waa maxay oo 3x weeye balas wuriskiina waa maxay x weyn wuriskiina okay marka waxaan oranaynaa 36 wuxuu ino leeyahay 36 baa wuxuu ino leeyahay 2 times 3x waa imisa 6x 2 times 6xna waa 2x weyn 36 marka wuxuu ino leeyahay labadan waa like times way isu tiriyaa waxaan noqonayaa labadaas markii aan isu soo geyno awaso hayno noqonayaan markii isu soo geyno 8x bay noqonayaan okay waxaan aragnaa 36 is equal to 8x haga 8 baa loo qaybinaya gan 8 bay noo qaybinana ga 4 u qaybiyo maxaa noqonaysa waa 9 gan 4 u qaybiyo waa 2 labadana isu qaybiya waa x dadka waxaan ku fahmay wulisku wuxuu ino leeyahay 9 divided by 2 langas kuma hayno lagaanaya langas kuma hayno lagaanaya 3 times 9 divided by 2 bino lagaanaya oo 27 divided by 2 bino lagaanaya waxa inagu waxaan doonaynaa inaan langas ka helo labadooda marka la isku soo dhuftana area-da ay ino lagta area-da maxay ino lagtahay area-da maxay ino lagtahay langas ka oo lagu dhuftay wariska ino laakiin waxa imka area uma baahan ujeedada kooda kama hay in langas ku uu leeyahay wariska wala saddex laabo dan maxayna nari wareeg muhiin u leeyahay nari wareeg wuxuu leeyahay laba lagu dhuftay langas ka loo geeyay wariska selectana wareega ka dhisan marka imika select one dhisna waxaan laba lagu dhuftay maxay langas ka loo geeyay wariska
هذا لابد أن يسوق يعني ما حنقول نيا أفرج قسم نقول أفرج قسم لابا كل رفته هذا إنه قارع قارع كل رفنا واسق واسحة وحين تي وحين نصب حين حي إيري قسم بين نصب حي لأن أنا قصدي نقول تاني نقول قسم حين نصب حي نين فار بيتو then this مركز لنا 4.5 هذا نقارن this مركز لنا نحن نصب حي 3.5 بينو لكان بس هذا لابا رفنا يا مركز سلك تين وشيء ده مهم كواحد هي إن كان دسمه إن سلك دس كم سلك ثنا ماشي على قد سيء فهمه مش على قد السيانة واحد نقطة محي وريج بينا نقطة إن شاء الله واحد دوني إسلاك تمرق ورينا داخلها أتفهمتان ش إن لبضن شيء هالكيس كل ليجي مح محوك هذا مكانه كان لغور في بكالك مكانه كان لوجي بكالك شيء بدو قاعدة لي هي مو مكانه سر قاعدة لي إسلاك خصوصا من قاعدة صلاة صلاة دوري فيها دوري فيها هم بيكون ناس إن شاء الله يفهمك واحد ندير شيء يعني مكانه سيد كيف يدسته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.